cisbitaalka guud ee magaalada burco ayaa waxaa la dhisay waxaana dhisay dowladii ingiriiska ay guumeysan jirtay gobolada waqooyiga soomaaliya waxaanu cisbitaalku soo maray duruufo kala duwan cisbitaalkan ayaa waxa uu ka kooban yahay qeybo kala gadisan ooy kamid yihiin qeybta daaweynta guud qaliinka safaynta keliyaha qeybta dhalmada caruurta qeybaha lafaha iyo qeybo kale waxaana ka howlgala dhakhaatiir isugu jirta ajanabi iyo soomaali cisbitaalka guud ee burco Aya marka ayaa marka aada gudaha u gasho waxa aad dareemaysaa howsha ballaalan ee ka socota iyadoo ay kusoo jiidanayso bilicda io nadaafada ka muuqata gudaha cisbitaalka waxaa kale oo cisbitaalka ka socda dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo iyo kuwo dayactiir iyo dubu habeen lagu sameeyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada burco doar cabdi suudi oo waraysi kooban ula yeeshay saab t v ayaan ugu horeyn ku weydiinay bal in warbixin guud laga siiyo cisbitaalka iyo adeegyada cusub a ay soo kordhiyeen runtii haddaan kuu sheego cisbitaalkan burco wuxuu ka kooban yahay saddex qayboodo waaweyn waa qeybtan lagu daweeye dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee maandhae yunit loo yaqaano ama qeybta maandhae qaybtaas waxay ka kooban tahay qayb bukaan socda iyo qeyb lagu daweeyo bukaan jiifa dhammaanna dadka halkaa jiifa waxay iskugu jiraan ragyo dumar waxaanay helaan adeegyada ay kamid yihiin dawooyinkana in bilaash lagu siiyo cuntona la siiyo oo saddexdaoktiba la siiya kuwa jiifa kuwa kale بكان صعد كان يقدر وده من بلسي واحد كلوش يرتقى يبتها لويق أنو يد وحياة يعني tbdaoo iyaduna waxay ka kooban tahay bukaansocodiyo bukaanjiyaduna sidaa qaybtaasoo kale waay isugu jiraan dadkii lagu dawenaymmeesha dawoyin ku qaataiyagoh utahay iyo dadkan usoo doonta dayinqa marka kuwaajiifan waay helaanadeegya iyagu ah in cuntona la siiyo laqudiyo dawna la siiyo kuwa kalebukaansocodkanyga dawonbaa la siiya iyo qaybtan kale weyn isbitaalkae yadaka kooban qaybtii gargaarka deeqaybtii umulaha qaybihii qalinka qaybihihaybaaka iyowarakii dadka lagu dawena iyo frmasgii sadexdaqayboodbu bitkakooban yahay waxa intii aan joognay horta soo kordhinnay qayba badan cisbitaalka burco ama somalilan hal meelunbaa ka jiri jirto bargi hore kaliyaal lagu safayn jiro waa hargeysa laakiin meeshii labaad yeelatay ae nasiib u hesha in dad kaliyaal lagu safeeyo dadka kaliyau shaqayn waayana waa magaalada barco oo ymika ilaa muddo toddoba bilood noo shaqaynaysay sidoo kalena waxaan soo kordhinay oo markii igu horeysay isbitaalkanu yeeshay in lagu qalo qaliinada lafah oo markii hore dadku hargeysa u tagi jireen ama meele kale utagi jireen oo shilka gaadhiga iyo waxaas hadday dhacaan dadku hargeysa u yaaci jireen

ayaa ka shaqeeya iskugu jira dadkii caafimaadka ka shaqeynaya ee dhakhaatiirtii iyo kalkaalisooyinka iskugu jira iyo dadkan kale sabortis tafka loo yaqaano ay kamid yihiin waashmaanada klinarska iyo dadkan cuntada kariyay iyo dadkan lacagta <laughs> qabta markaa ilaa laba boqol iyo konton qof ayaa ka shaqeeya oo muddadii aanu joognay annagu waxaan kusoo kordhinay shaqaalahan tanbareeriga loo yaqaano ilaa soddon qof in ka badan ayaanu shaqaalaysiinay markay shaqadii korodhaybitaalka guud ee burco ayaa hadda u muuqda mid daboolaya baahida caafimaad ee gobolka islamarkaana lasoo noqday kalsoonidii bulshada isagooo shaqeeya afaryabaatak saacadoodba isbitalwushaqeyaimkaaaratanka saacadoodberigi hore wuu shaqeyn jira laakiin wx koobytobank baka ka dambeeya dhahtar lagama heli jirilaakin afaryo labaatanka saacadbma dhaktar a laga helaa waxaa kaleanu sameyna tiigan kalo heegan loo yaqaano iyago heeganka ku jira oo shaqaalahan meesha ka shaqeynaya siday ushaqeyna shaqadooda krmeeraya oo aanygshaqadooda wax kaleahayn taasina waxay keentay in markii dhahtarka sacaoolaga helog

tusaalaahaan isbitaalka dhiskiisii waxaanu bilownay qorshaanu samaynay bil walba m meelbaanu rubeer gareen ma dhis xisu baanu dhisnaa waxa kalanu samaynay qalabbaanuusoo hibinaa maalin kaste wax kastoo isbitaalka kadhinnaa maanta wey yaalaan waxaa kliya naga dhiman baan oron kara qalabkan waaweynee ctknkmrk mooye wixii kaloo dhan waanu soo hiibsanay didaanu joognay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada burco dcr cabdi suudi ayaa waxa uu fariin u dirayaa qurbajooga gobolka togdheer iyo bulshada gobolka dadkan qurbajooga reer togdheerna waxaanu faraynaa iyaga ee barigii hore cisbitaalkan wax badan bay kusoo caawin jireen gaar ahaan qeybtan dadkan xanuunsanaya ee maskaxda ka xanuunsanaya iyagana waxaan u gudbinaynaa inay sidii hore ay cisbitaalka usoo caawin jireen maadaamao dadka halkaa la keenaya dad muddo badan xanuunsanaya oo dadkoodana dad danyara u badan yihiin inay wixii ay nagala soo qeyb qaadan karayaan haddiiladhaado iyaguna nagala soo qeyb qaataan cisbitaalka guud ee magaalada burco maaha mid daboole oo keliya baahida caafimaad ee gobolka balse waxaa looga yimaadaa gobolada bariga somalilan يدونك دوله دقانق الصومالي ده كيف استحمل دقاله سابتي في